mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkeenii 16-aad ee koorsadeenna Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida kombiyuutarkaaga loogu akhristo buugaag. Si aad kombiyuutarkaaga buugaag u akhrisato una soo degsato, waxaad u baahan tahay inaad haysato Amazon account ama inaad haysato Barnes & Noble account. Laba kambani ayaa jirta haddaa idin kala tuso. Intaan tago Chrome-ka, anagoo qoreyna www.amazon.co.uk ama noo soo baxay, Amazon-kan waa kambaniga ugu badan ee buugaagta gada adduunka. Marka kambanigan account aniga ku leeyahay, buugaag badan ayaan ka gataa. Marka buugaagtaydan haddaan rabo inaan ku akhristo kombiyuutarkayga, app-koodan soo degsanaa, kombiyuutarkaygan soo dhexgelinaa. Waxaa kaloo jira kambani kale anigu kama diiwaan gashani, balse waa idin tusaa Barnes & Noble. Kambanigan waa uu jiraa asagana, waxauu leeyahay app la yidhaahdo Nuke. Nuke tablet haddaan fiirino, waxay leeyihiin mashiin sidaas u eg oo ladhaho Nuke. Mid waxaa jira Amazon ay leeyihiin oo ladhaho Kindle. Midkan ayaa ka caansan oo Amazon ay leeyihiin. Tabletkan haddaad soo gadato, buugaagta ayaa waxaad ugu akhri kartaa sidii warqad oo kale. Midkan cusub waliba biyuhumaba galaanba. Marka wuxuu qaadaa buugaag aan xad lahayn ayuu qaadaa. Waa jirtaa sidaan inaad u akhri karto buugaag, balse kombiyuutarkaaga sideed marka ugu akhrisan kartaa? Waxaa jira tabletkan software u dhigmata waxa lagu akhri karo oo loo yaqaano Kindle app. Kindle Windows app aan leenahay, Kindle Windows 10 app downloadkiisa. Marka waxaa kasoo dejin kartaa website-ka Amazon. Waxaan leenahay Kindle for PC. Marka waxaan leeyahay download, hadda uu ii ogolaado, ma jeedaa? Open, hadda waxaa wadaa unpacking inuu kala furfuro daatadii aan soo degsanay. Hadda waxaa lagu wadaa in la geliyo kombiyuutarka, waka halkaas uu soo gala. Hadda u jeeda, hadda waxaa noo soo galay Kindle software la yiraahdo oo app ah. Wakana waa soo baxa hadda. Gal account-kaaga. Marka account-ka ku leeyahay oo library-gayga ah, account-kan gala, password-kaygan ku qoray, waxaan leeyahay sign in. Markaan dhex galo, library-gaygii ayaa la soo saaraya. Marka library-gaygii waa u jeedin, buugaagtaas ayaa igu jirta. Marka Kindle library-ga, hadii aan rabo buuggan inaan akhriyo kale, double click-an ku siinaa, buuggii marka waa la ii soo dejinaa. Marka buuggan hadda saa u jeedin, waxa uu igu furan yahay library-gayga. Halkaas ayaan marayay, hadaan tago library, waxa ii soo baxaya buugaagta igu jirta. Hadaan ku dhufto kala kan, waa soo degaa. Markaas kadib ayuu buug ahaan igu furmaa. Hadaan rabo in halkan tago oon dhaho buugga kafarkiisa itus, buugga sidaan u ogiho yiri, chapteradiisiina waa kuwana. Marka chapterkan rabaan tagaa, markaasaan bilaaba akhriskiisa. Hadaan rabo farta inaan waaweyneysto halkan ku dhufanaa, waxaa leeyahay farta ii waaweyne, farta wax waaweyn oo iga dhigaa. Hadaan rabo inaan dhaho saan iga dhig, saan oo iga dhigaa qurux. Marka waan akhrinaa. Hadaana jecleen qaabka fartaan u eg tahay, halkaanan tagaa, waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa Amazon Bold. Amazon Bold igaasaan keelaa. Markaasaan akhrinaa buugga, meeshaana fiiri inta book on mara iyo percentage-ka buugga ayuu sheegaa. Marka Kindle sidaas ayaa loogu soo degsadaa kombiyuutarkaaga, buugaagna loogu akhristaa haddaad ka diiwaan gashan tahay shirkadda leer Amazon. Haddaad u baahan tahay inaad Kindle-kaaga soo qaadana saan hore usoo baranay, halkaas baa soo dhiga kartaa pin to taskbar. Hadhow kliga ku siine, buuggii kuugu dambeeyo kuu furnaa ayaa kuu furmaya. Haddaan furno hadda, sidaan qiyaasay, buuggii igu dambeeyay Fallujah la marayay iyo waa buug ka sheekeynaa dagaal iyo waxaas iyo oo ku saabsan Blackwater. Marka sidaas ayaa loogu akhristaa kombiyuutarkaaga buugaag.